بسم الله الرحمن الرحيم غرون كان لوتشل لوغو بلاو مغيس وحال لوغو بلاوي ماركي سومالي لو ديبي سبورتي ذلك ماركي لو ديبي دولدي كوميرغار كيدو عبد الله عيسى ايو وحي كوريجين حلك سبورتي سومالي ايغان مامولكي سي وادين وحي سمايان garoonka waxa ka horreeyay lagu ciyaar jir basket kaas center sportive la yiraahdo waad olimbikada deganta boxka iyo hal yiraahdo tenniska iyo geed yiraahdo shablaato oo seef lagu ciyaaray iyo waxa soo dhan xagga lagu ciyaar jiray lagdinta iyo kabaadi inta garoon laga dhigo garoonka waxa lagu bilaabay general daud koobkii jeneraal daa'uud oo u horreeya waxaa qaaday booliska kii labaadna munisiib yaa qaado annaga aanu cayaarayn waa lixdan iyo shantii kabacdi marka taariikh ahaan wuxuu leeyahay garoon ka mid ah garoonadii u horreeyay oo soomaaliya wax looga qabtay garoonkan waxaan ku bilaabay aniga iigu horreysay 1984 anoo garsoore kubadda koleyga oo ciyaaro ku qabta ayaa iigu horreysay marxalado badan uu soo maray garoonkan inta aan ka xusuusto burburkii kadib waxaa lagu bixiyey juhdi badan ay bixiyeen odayaashii sportiga oo uu ka mid ahaa aadan xaaji yabaro wish allah u naxariistee nuur xuseen cabdi iyo faarax weheliya cadow raggaas iyo cabduqaadir ibraahim gacal afkow juhdi badan ay geliyeen ayaa dib loogu soo nooleeyey in lagu ciyaaro sidiisaba ahi runtii xaqiiqda dhanka la hadlay garoonkan faa'iido weyn uu leeyahay sababtoo ah ummadda soomaaliyeed dhallinyaro ha ahaato odayaal ha ahaadaan maxaa la dhahaa wax walba ha noqdaan faa'iidada uu leeyahay waa dareemi kartaa waa lagu ciyaaraa caafimaadka jirka wax walba uu run yahay sida hadda basketballka handballka volleyballka iyo hadda lagu soo kordhiyey